فدیگه برلمان که منتو حاسو حاضره بقول سگالی کنتر حلبان و حنشر گدومینه ی گدومی کوچن که لباده گلا شعب که مدرن مات عبدالله عبد ایدو آجنده برلمان کن و هدیگه سیگار بحنت گودیگ مالیه دمیزانیه دل حساب تن که برلمان کا آکوس آب سنا اندیسریات که اسمها بنگی گار برین تی دیپلیس کدال که ایدو گدومیه بنگی گسینا و گوبجو که آکولان که حلبان عثمان حاج علي حقاينتا قدقى مالية دا ميزانية دا لحساب تنك هذا الدولة دا وحلبان دو قلاع شعب كاور اخرين جسترعيات كان يحاوح كبدل كاللقو سميي ايا شاقين قضبض عصوبة يكوسو كوريان جسترعيات كانو كميدي قبل اسمات كبنجي غارمرنتا دي بلسك دالكا شركة دي بنجي غا ماضا وكولها عدة دا بقاليسا سيدو كرنا وحايا قدقى وحكسو بدلين قضب كشانات اين جسترعيات كانو قصايا قبل اسمات كرسومال كبنجي قضبض عصوب وقابل اسمات كبنجي غا دي بلسك يهرمرنتا سوماليا Number one, siyaasad da guud bangiga dibudiska iyo horumarinta Soomaaliyeed waxa hagaya oo hoggaaminaya wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bangiga dhexe oo ka mid noqonaya gudiga maamulka ama board of directorska qodobka labaad isagana gudigu uu ku soo daray hindisa sharciyeedkan hay'adihi oo bangiga horumarinta deyn ka qabay waxa deyntooda masuul ka ah wasaaradda maaliyadda sidoo kale shirkadihi iyo shakhsiyaadkii uu bangigu siiyay amaah waxa raadinteeda iyo dabagalkeeda masuul ka ah bangiga dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliyeed gudoomiyaha gudiga maaliyadda miisaaniyadda ee xisaabtanka hay'adaha dawladda xildhibaan shaqadan Sheikh Maxamed Deer oo isaguna soo jeedintaasi kadib ka hadlay kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa xildhibaanada u soo sharaxay qodobada ay gudigoodu wax ka bedelka ku soo sameeyaan waxaana uu si gaar ah u sharaxay siyaabaha wax ka bedelka gudigoodu ugu soo sameeyaan qodobada sida gaarka ah u qoseeya deymaha bangiga lagu lahaa ee Raasumaalka meelaha aan wax ku kordhinay waxa ka mid ahaa erey yar oo la leeyahay markii hore Soomaalka waa in ay dawladda federaalka Soomaaliyeed 400 konton ay qaadataa dadka kalena ay 400 waxaan niri yaanan xadidine ugu yaraan aan dhahno hadii dawladda ay ka badiso way heli kartaa ay 400 konton ka badan inay geysato gudoomiye kuxigeenka labaad ee baarlamaanka mudane maxamed abdalla cawad oo soo xiray fadhiga baarlamaanka ee maanta ayaa tilmaamay in sida uu qabo qodobka 64aad ee xirasoodka golaha shacabka oo ku saabsan soo bandhigida warbixinta gudiga ee hindis sharciyeedka waxaana uu sharaxay marxaladda uu hadda marayo hindis sharciyeedkan ujeedada qodobo ee la xiriira wax ka beddelidda hindis sharciyeed heerka soo jeedinta warbixinta gudiga waxaa loola jeedaa in xubnaha aan ka mid ahayn gudiga ka baaraandegay hindis sharciyeedka ay fursad u helaan wixii soo jeedin ah ama wax ka bedelid mucayin ah ee loo baahan yahay taasoo ah wixii ka dhimanaa hawshii gudigu horey u socotay muddo saddex xishaa kadib ay xildhibaanada baarlamaanku dib u bilaabi doonaan ka doodista soo jeedinta gudiga maaliyadda ee baarlamaanka iyadoo xildhibaanadana ay talooyinkooda ku biirin doonaan si uu hindis sharciyeedka dhismaha bangiga horumarinta ee dibadda dalka ugu gudbo marxaladiisa ugu dambeysa عبد الفتاح داير جيتي تلفزيون قارة كاسومالية حرمت قلاع شعبك مقدشو